dhegaystayaal qoraaga dunida ilbaxday ku nooli marka uu doono inuu wax ka qoro waayihii haldoor ka mid ah kuwii qarniyadii hore dalkiisa ka hana qaaday wuxuu u ceelsadaa wax markuu noolaa uu haldoorkaasi isagu iska qoray sida taariikhda noloshiisa ama hadduu gabyo ahaa diiwaano uu ka tegey wuxuu kaloo qoraaga dunida ilbaxday la tashadaa markuu noolaa ama isla markuu iishayba dadkii haldoorkaas ay isku xilliga ahaayeen wax ay ka qoreen markaas buu soo ifbixiyaa qoraallo lagu kalsoonaan karo qoraallo meel loo yeeli karo cuskanna taariikhda dhabta ah warar aan weydaarsanayn arrintaasi qorayaasha soomaalida suuragal uma aha hogaamiyeyaashii tolalka soo maamulay wax quman kama naqaan maantana mala mooyee cidina iyada oo hubta ma sheegi karto maansayahanadii magaca weyn lahaa goor ay dhasheen iyo goor ay dhinteen toona sidoo kale magacoodiina allaha ka dhigee wax roon kama ogin garyaqaanadii dagaalyahanadii iyo takhtaradii soomaaliyeed ee ku caanbaxay dawaynta bukaanka iyo lafagurka kolba qofkii maskaxdiisa loo yaabo intay lafaha madaxu burburaan intaas oo idilna waxa eedeeda iska leh iyada oo aan lagu dambaabayna wax laga saari karaa farla-aantii uu afkeennu ku raagay allaha u naxariistay sayid maxamed cabdilla xasan oo sokeeye iyo shisheeyaba loo aqoonsan yahay aabbaha wadaniyadda casriga ah ee soomaaliyeed iyo duqa maansadeedu wuxuu mootan yahay wax aan 100 sano dhammayn 100 sanana wax fog ma aha marka taariikhda ummadaha loo eego sidaasoo ay tahayna weli waxaan meel la isla dhigin goortii uu gabayga bilaabay iyo tixdii ugu horreysay ee laga maqlay tii ay ahayd waagii dabaqabashada taariikhda ummadda iyo suugaanteeda loo heelanaa ayaanu wax badan su-aalahaas ka togeennay daraawiishtii aanu nolosha ku soo gaarnay ha yeeshee nagama ay siin jawaabo ay hubaan madaxana loo ruuxi karo odaygii ugu dhiiranaa wuxuu ahaa kii ku adkaystay in gabay uu wadaadku tiriyo kii ugu horreeye uu ahaa allaa xoog leh diin baa xarbi leh tegis xajkiibaa leh gob baa xidid leh xoor baa dhanya leh dhaqasho xiitaa leh xasad iyo xumaan la isku dilo xiisad beled baa leh farsamo ahaan meedisyada caynkaas u tirsani waxay leeyihiin astaamo laba ah oo iyaga u gaara kuwaasoo ay kaga duwan yihiin meedisyada gabayada kale ee caadiga ah astaamahaas inta aanan u gudbinse aan idin xusuusiyo shuruudda maansada hagaagsan lagu yaqaan shardiga ugu weyn oo ah qaafiyadda kolba lagu bilaabo oo maansayahanku uu ku idleeyo sidaasna uu deelqaafka kaga ilaaliyo meelis walba oo gabaya waxaa qasab ah in laga dhex helo 2 eray oo labaduba xaraf qurah ka wada bilowda halka jaadadka kale ee maansada laga rabo 1 eray oo xaraf keliya ka bilowda laakiinse 3 meelis ee sayidka lagu sheegay iyagu xeerkaas waa weydaarsan yihiin inkastoo qaybta gabayga ee maansada soomaalida ay qudhowdu ka tirsan yihiin marka hore alaaba gabyaaga habkan wax u tiriyaa wuxuu meeliska u qaybiyaa 3 dhudood oo mid waliba uu ka bilowdo xarafka uu gabaygiisu ku qaafiyadaysan yahay halka sidaan soo sheegay gabayada caadiga looga baahan yahay oo keliya 2 eray oo isku xaraf ka bilowda meelo cayimanna meeliska ka kala gala waxay u badan tahay 3daas dhudood ee meeliska noocaanihi uu ka kooban yahay in ku walba ujeeddo gaara loo xambaariyo sidaasna uu macno ahaan kaga madax bannaanaado qaybaha kale ee ay meeliska ku wada jiraan marka labaadna wuxuu gabayga noocaanihi kuwa caadigaa kaga duwan yahay dabeecadda dhammaadka meeliskiisa guud ahaan mar dhif a mooyee meelisyada gabaygu waxay ku idlaadaan shaqallada gaagaaban ee 5 ah midkood iyo xarfaha ya-da iyo wa-da oo iyagana afyaqaanadu ay shaqalka warqab ku tilmaamaan kuwan aan hadal haynaase waxay ku wada dhammaadaan ereyga leh oo shibanaha aynu ha-da u naqaani uu ugu dambeeyo labadaas shardi ee uu dusha u rita dartood waxaa muuqata maansayahanka habkan wax u tiriyaa inuu doortay hab loo gabyo oo adag hal abuurada u bareeraana ay aad u tiro yar yihiin mararka qaarkood waxaadba moodaa in maansayahanka sidaas u gabyaa uu dhoolatus ula jeedo dhoolatus uu ku muujinayo af aqoontiisa iyo awoodda inta ay isku meherada yihiin uu dheer yahay sidaa darteed
layaa ma lahaa tixaha qaabkaas loo tiriyaay inay tira ahaan ku yar yihiin maansada raggii hore naga soo gaadhay. sayid maxamed oo keliya ayaa laga hayaa tixa qaabkaa u tirsan oo qaafiyad ahaan aan midaysnayn uu tuduc waliba xaraf gaara ku socdo. waxaa ka mid a tuducyada xarafka xa'da ah uu qaafiyadda uga dhigay oo ah kuwii aynu soo marnay. waxaa iyagana la hayaa tixa kuwaas la dabeecada si ay qaafiyadda ku kala duwan yihiin, taasoo laga garan karo tuduc waliba inuu ka haray gabay markiisii hore iskiis u madax bannaanaa, hase ahaatee ay wariyayaashu kala iloobeen. tuducyadaas waxaa ka mid ah xarafka ra'da mid ku tirsan oo ah rabbaa deeq leh, roob baa qabow, raaxo nabad baa leh, jannaa ruga, raxmaan baa barya leh, raacis nebi baa leh, wardaa ridis leh, weli baa rilla leh, rabid shareecaa leh. iyo xarafka xa'da ah labada tuduc oo ku qaafiyadaysan midkoodna aan idiin hormariyey, kii ahaa allaa xoog leh, diin baa xarbi leh, tegis xajkii baa leh, gob baa xidid leh, xoor baa dhaya leh, dhaqasho xiitaa leh, xasad iyo xumaan la ysku dilo, xiisad beled baa leh, aqal xeerar weyn xaal gobaad, xilasho gaaraa leh, xurmo iyo wanaag loo xiso, iyo xidid galbeed baa leh, waxaan kaa xisoon iyo ximaar xeewal bari baa leh. iyo tuduc isagana uu xarafka ja'da ah ka qaaday oo ahaa jannaa udug leh, jiic baa godgodan, jahanamaa qiiq leh, jigraa ridis leh, xoolaha jigjiga jooga anigaa leh, wuxuu soo jibaadaba libaax jees miraa mici leh. tixahaas aan isku xarafka ahayn inay yihiin kuwii sayidka ugu horreeyey waa ila ahaan weyn, maxaa yeelay igala adag wax ruux gabay baraqihii uu maanse ku bilaabi karo. qaar kale oo ka mid ah odayadii taariikhda sayidka iyo maansadiisa laga waraysan jiray waxay ku warrameen 1904 ka hor inaan sayidku gabyi jirin, sanadkaas oo ahaa kii ay dhacday goobtii jidbaale ee daraawiishi sida xun ugu jabtay. sida loo badan yahayna waa sanadkaas marka uu tirinayo gabayga calaacalka iyo xog waranka isugu jira ee soomaali oo idil wada gaaray, kaasoo haddii maansada soomaalida aanu ku jireen ay wax weyni ka maqnaan lahaayeen. waa jiinley sanadkii uu tiriyey. mar labaad taasi iyaduna waa igeli weyday, maxaa yeelay jiinley waa igala culus tahay qof markaas maanse bilaabaya gabay uu isku duwi karo. allaha u naxariistee muuse garaal oo ka mid ahaa cilmi baarayaashii taariikhda daraawiishta dabageli jiray, maansada sayidkana aada u jeclaa, ayaa darwiish reer burca ah wuxuu uu beri weydiiyey isla su-aashan aan jawaabteeda goobayno. su-aasha ah ma la yaqaan tixdii ugu horreysay mid uu wadaadku tirayaa tii ay ahayd. darwiishkaas oo maxamuud jaamac magaciisu ahaa, maxamuud daalina lagu naanaysi jiray, ayaa muuse ugu jawaabay, waxaan maqli jiray isaga oo diinta mooye aan sayidku markaas ka hor wax gabay ah lagu aqoon. ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa lagu yidhi, sheekh maxamedow, weligaa ina wax gabay ah ma isku dayday? markaas buu mariyey masafo 3 tuduc ka kooban oo ahayd, waxa aradka laga sheego dhagahow aqdaama ah, isha waxaan ka qaadana anigow ilaala ah, arrin iyo wixii ii egna uurkaygaan ku haystaa, anigana taas ayaa ila ah wax la rumaysan karo. dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hiduhu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu eebbaydmo.